maamulka degmada maxamed mooge ayaa maanta ololaha nadaafada ee degmooyinka caasimada hargeysa ka fuliyey degmadaasi. Gudoomiyaha degmada maxamed mooge iyo maamulka kale gadiisan ayaa ka howlgalay sidii ay wadooyinka garawaagu u saameeyey ay u jar lahaayeen, islamarkaana garawaagana oo dhibaato ku hayay bulshada ku dhaqan degmada maxamed mooge. geedka garawaaga oo ay sheegeen inay uu khalis ku ahaa ammaanka xaafadaasi, ugu horeyna waa kuwan haweenka iyo odayaasha deegaankaasi oo ka hadlaya sida ay ugu soo dhoweynayeen waxqabadka dowladda hoose ee maanta wadooyinka ku baranayso geedka garawaaga. Baad doonaysaan waxqabad, baad doonaysaan cashuurtii dowladdana waa haysataan, ma lacag baa meel ka timi, mise lacag baa geysaan idinku? Waa cashuurta, waxaa laydinku shaqeynaya cashuurta iska soo bixiya, cashuurta soo bixiya. Aad iyo laxaad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, xogayihiisa iyo shaqaalaha xaafadda degmada maxamed mooge, sida habeen iyo maalinba ugu taagan yihiin. Aad iyo laxaad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan shaqada ololaha ee maanta aan u qaadnay, aan ku qaadnay xaafadda Daar Salaam oo aad u soo dhoweeyey shacabigii meeshaa deganaa. Waxaan rajaynaynaa in ololaha maalin kasta oo khamiis bilugu dambaysa uu asteeyey maayarka caasimada iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayihiisu ay dadku mahadiyeen, oo dadka degmada maxamed mooge ay dad aad iyo aad u mahadiyeeyiin maalinta olola xashiishkii iyo wixii qashinkii yaalay uu dhammaaday. Garawaagahana laga dhammeeyo, ubadku meelay noo maraan, meeshan may lahayn, malcaamadaasay hayeen meelay maraan may lahayn. Maasha Allah, waan hambalyeynayaa. Wallaahi aad baan idinku diirsaday adu, maasha Allah, waan dhib baanu qabnay, dhib badan baanu qabnay. Aad iyo aad baan idinku diirsaday, de ilaahay kuu jira, Allah idinka dhigo. Maasha Allah, de magaalo cad dooga dhigay si kale kuma garataane. Geedka garawaaga layadaa wuu nakadeeday, hawl badan buu ka qabtay nimankaasi. Ilaahay ha barakeeyo, ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Halkan maanta waxaan u nimidinaa banayno wadooyin fara badan oo soo socodkii xaafadda, haddii tahay booyadii biyaha u siday, haddii u tahay noloshooda kale caadiga ahayd, basaskii muddo badan dhowr iyo toban sanaa aan laga shaqaynin, oo ilaahay mahadii ilaa labaatan wadooyin ku dhowbaan maanta banaynayna, aan furaynaa oo wado jidcadooyina dadweynaha. Waxaana xidhay waa garwaa iyo dhagaxaan iyo seesas, inta meesha Allah saarka saan baa loo banaynayaa. Waxaan ujeedku tahay in magaalada socodkeeda iyo isku xidhnaanteeda la fududeeyo, dadka wadooyinka loo dhaweeyo, adeega loo dhaweeyo. Dadweynaha waxaan ka codsanaa geedkan garawaaga la yiraahdo intuu yar yahay inay wax ka qabtaan, oo aanay daawayntu weynaanayo. Qof walba geedka garawaaga hortiisa ka baxaya oo gooya intuu yar yahay, waa geed abaar iyo guba baxaya oo dhibaato ku haya. Halkan waxaa lagu iibin jiray xashiishad, khamri, tuugta geli jirtay. Maantana waa wadooyinka aad arkaysaan waaweyn la baneeyey. Ilaahay mahadi weeye, ilaahay waxaan ka rajeynayaa ilaahay inta dadan ugu hadhay inaanu sii wadno shaqooyinkan, mana la sii wadayaa maanta qorna ugama dambeynayso. Maalin bayin baanu qabanaynaa ilaa ay noqoto magaaladu magaalo iskuwada furan, degmadu iskuwada furan. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa deeqnayna uguma siinin, cidnayna umay soo caawinin, cashuurteenni baa laydinku shaqaynayaa, oo gaadiidka iyo xoogga iyo dhaqaalaha ku baxaya maalin kasta waa cashuurteenni. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa cashuurta soo bixiyaan, dowladdooda la shaqeeyaan, horumarka qayb qaataan.